السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. هل كان نقل السعطان ومشيش ميديا فضلا سبسكراب هذيك وحكودي بميسو أننا وحنكي لنا ديري قلين هاريا وحايد قبل آد وناكسان مالين أي وحاي مغشي ننكذي إن أو كعرري أو نافوري أيضا أوله أور هل بلاد aad iyo aad ayay u murugootay sida ay kaligeed noloshan ugu noolaan lahayd sida ay ilmaheeda u xanaanayn lahayd kadib waxa ay go'aansatay hooyadeed in ay aado hooyadeed oo isku fiicneen aheedna haweeney qalbi adag way u tagtay waxayna u sheegtay ninkii in ay kala tageen uuna uga tagay gurigii hooyadiina waxa ay tiraaday uurkan aad sheegaysid iska soo rid kaliga ma xanaanin kartid arrintii ayay ka murugootay waxa ay go'aansatay markii dambe in ay isan ilmaheeda soo ridin subax aroortii ayay hooyadii fariin u reebtay gurigiina waa ay uga tagtay hariya waxa ay bilowday in ay iska shaqaysato isdabarto inkastoo ay aad iyo aad uga adkeed lacagta soo gelayso guriga iyo raashinka iyo waxa dhanna uusan si fiican ugu fulneen laakiin waxa ay isaga nooleed noloshaas iska cariiri oo waxeedii ay iska gaarsiinsan jirtay waxa ay ku fakartay ilmaheedii haddii ay dhasho waxa ay siin lahayd kadib alaabtii guriga u taalay ayay qaar ka soo iibisay kadibna ilmihii yaraa ay sugaysay ayay waxa ay u soo gatay waxyaabaha ilmaha ay ku ciyaaraan iyo waxyaabaha ay ku seexdaan markii ay umushay waxa ay dhashay gabadh aad iyo aad waxa ugu adkaatay in ay shaqo tagto oo ay gabadheeda cileyso ayna kirada guriga iyo wixii dhanna ay dabarto ayada gurigii kiradana waa oo qaali ahaana way awoodi weysay in ay bixiso ninka guriga iska lahaana lacaga badan ayuu ku yeeshay hariya markii dambe waxa ay go'aan ku gaartay in ay hooyadeed ku noqoto ay u hoyato iska soo bariso maalin ayay waxa ay aadeen gurigii hooyadeed ayada oo wadato gabadheedii habartii ayaa ka furtay hariya oo hooyada beerle xawsanayso ayaa waxa ay ku tiraaday hooyo fiiri gabadhan aad u qurux badan ee u wanaagsan hooyadiina waxa ay tiraaday soo kuma dhihin kaliga ilmo ma tarbiyan kartid ee cunugan iska soo xaaq hariyana waxa ay tiraaday hooyo waan korsanayaa waana xanaanayn karaa laakiin waxaa hooyo ku adkaatay in aan kirada guriga bixiyo cunugtana aan ka tago waxaan doonayaa in aan kula dego cunugan intaa shaqada ku jiro ay ga sii celisid hooyadiina waxa ay tiraaday anigu waayeel ayaan ahay mana awoodi laakiin hal fursad ayaan ku hayaa ayaydaadii dhimatay gurigeedii waa bannaan yahay ee halkaas aad gabadhiina waxa ay tiraada hooye gurigaasi meel fog ayuu ku yaalaa meeshaas shaqo ma laga helayaa waxa ay tiraada aniga kuma sheegi karo inaad shaqo helaysid laakiin gurigaas ayaad bannaan hariya oo meel kale oy degto aan haysan ayaa magaaladii kale u safartay gurigii ayaydeed ay ka dhimatay ayay tagtay ayaydana waxa ay mootaneed 3 sano oo gurigii si fiican ayuu u basaaradaystay hariya waxa ay bilowday shaqadii u horeysay ay bilowday waxa ay ahayd qolka gabadheeda ay seexin lahayd in ay nadiifiso qol ayay u nadiifisay kadibna waxa ay seexisay gabadheedii waxa ayna u dhaqaaqday guriga intiisa kale in ay nadiifiso intii ay guriga nadiifinaysay oo hagaajinaysay ayay waxa ay la kulantay sanduuqaas oo meel saarna ayaa soo dhacay sanduuqii intii aysan furin ayaa qayladii sanduuqii waxaa ku soo kacday gabadheedii kadibna waxay aaday gabadheedii in ay aamusiso markii aamusisayna ay seexisay ayay shaqadeedii dib ugu soo noqotay sanduuqii ayay meeshii ka qaaday waa ayna furtay waxa ay ka heshay dahab aad iyo aad u fara badan waxaa la socotay waraaqdaasna waxaa ku qorneed howlahan aan ka dhintay waxaa iska leh
gabadhayda Harry sababtoo hooyadeed waa islaan madax adag naxariisna ma lahan ayadan u naxariisan maynin anna ii naxariisan mayn Harry aad iyo aad ayay ugu faraxday markii arrintaabkii suuqa ayay gadaysay wayna iibisay markii ay iibisay lacagtii ay ka heshay guri ayay magaalada ugu dhex gadatay iyo gabadheediina wax walba ay u baahneed way ugu samaysay waxayna u noqotay lacag ku filan ayada iyo gabadheedii nolol wanaagsanna waa ay bilowday oo gaari ayay ka gadatay iyo guri iyo nolol wanaagsan ayadeedna way u mahadcelinaysay mar walba adigu sheekadan haddii aana la dhageysatay maxaa kaaga baxay maxayna kula tahay waadna mahadsan tahay sida qiimaha badan aana la socotay